ciidamada Masar ayaa shaaca ka qaaday in ay khasaare u soo gaaray dagaal ay ciidamada la dagaalamka kooxaha hubaysan ay ku hawlgala waqooyiga dalkaasi. Bayaan ka soo baxay militariga Masar ayaa lagu sheegay in 7 ka mid ah ciidamada uu dhaawac soo gaaray, inkastoo aysan sheegin tirada ciidamada ee kaga dhimatay dagaalkaasi. Qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebook ayay ku leeyihiin waxa ay ku sheegeen in hawlgalkii ciidamadu ay ku fuliyeen gobolka Siinay oo ay ku dileen 15 ka mid ah kooxaha Tikaful, halka 25 ka mid ah Tikaful ay lagu dilay duqeymo loogu beegsan waqooyiga bariga dalkaasi. Militariga Masar waxa ay sheegeen in dagaalka ay u dhacay intii u dhaxaysay 8 bishii December. Ciidamada ayaa intaasi ku daray inay arrinta u suura geliyay iskaashi ay la sameeyeen ciidamada ilaalada xuduudka ee duqeymo ayay fuliyeen, ay ku burbureen 12 gaari dagaalka ee kooxdaasi, kuwaasi oo doonayay in ay gudaha soo galaan dalkaasi Masar. Waa Hibe Ibrahim, Ismaaciil, Star TV.